ergooyinka ceelafeen u yimaada xalka nabadda beelaha dhexdhexaadinta laga dhex wado oo kitaab gacanta loo saaray guurtida guddida nabadgelyada oo ceelafeen u yimaada nabadayl iyo culimada oo doorkeeda qaadatay marna ceelafeen nabaddu ma xidhmin beelaha walaalaha ee deegaanka kuwa ceelafeen ayaa markasta waxaa ka dhex qarxa dagaal beeleed iyaga u dhexeeya dagaalkan ceelafeen kuma sii nagaan ee deegaanada kale oo ay beeluhu wada degaan ayay colaadu gaadhay daraweyne iyo fadhigaaba ayaa ka mida goobaha ay colaadda labadan beelood ay saamaysay 9 sano ayay colaadda ceelafeen madaxa la sii geli 2016 bishii afraad ayaa dagaalka beelahani waxa uu ka bilaabmay deegaanka bacaha xilligaas oo ay jirtay abaar saamaysay dadka iyo duunyada deegaankaas haddana uu dagaalka curashadiisu uga sii daray khasaare maal iyo mood ayuu dagaalku sababay dagaalkaas oo kala dhacay xilliyo kala duwan marar badan xabad joojin ayay dhinacyadu qaadanayeen si Charles loo siiyo dagaalada nabadda xukuumadda Soomaaliland ayaa dhankeeda gaabis ka gashay sida ay u wajihi lahayd nabadaynta deegaanada colaadda saaxiibka u noqday muddada dheer maalmo kadibna ergooyin nabadeed ayay u diri jirtay xukuumaddu haddana wada hadal kasta iyo xal kasta oo nabadda loo aado ma guulaysan jirin waayeelka beelaha oo kitaabka quraanka gacanta loo saaro lagana dhaariyo dhig dambe oo daata ayaa misana waxa dib loo dilaa xubno beelaha ka mid ah taasi oo dhaartii ay waayeelku ku dhaarteen kasii dhigtaa biyo codaanshay sanadkan 2024 intii lagu guda jiray kulamo badan oo ceelafeen nabadeeda loogu ballamay ma guulaysan halka kulamo kale oo beelahaas la isku soo horfadhiisinayay uu ka maqnaa jiif caaqilka guud ee beelaha nabadda laga dhex waday waana jiif caaqil maxamuud nuux isagoo ku adkaystay jiif caaqilku in nabadda la wado aan daacad laga ahayn waxaana uu duray xubnaha hawshan u socday hase ahaatee maamulka gobolka iyo ergooyinkii nabadda waday kulamadoodii nabadaynta ayay sii wadeen iyadoo laysla qaatay xabad joojin ceelafeen bulshadu way kala oodan tahay oo la iskuma gudbo cabsi ayay kala qabaan beeluhu labada dhinacna waa ay hubeysan yihiin doorkii dawladda ee ku aadanaa in nabadgelyada ay gacan bira ku qabato lana fuliyo heshiisyadii go'aamadii ceelafeen ay beeluhu hore ugu gaadheen ayaa maqan waana sababta aanay u guulaysan dagaalada nabaddu kooxaha hubeysan ee isku laynaya qabiilada lagaba dhigin hubka ay isku sitaan taasina nabadgelyadeedii deegaanadaas waxay gelisay xaalad amni oo dayacdaraysan beelaha laftoodu waa kuwo ku qaadan la barakaca iyo colaadda dagaalka dhexdooda sababay ceelafeenna waxay ka dhigeen nabadgelyo darro ilaa hadda dadaalo nabadeed oo laysku halayn karo ceelafeen iyo dadkeeda kama muuqato silaasadii aan soo dhaafnay waxa dad la hubeysanay ay weerar ku qaaday isuduwii wasaaradda maaliyadda ceelafeen kaasi oo waraysi aan ka qaaday isuduwuu ku sheegay in aana qabiil loo dili rabay balse uu ilaahay ka badbaadiyey dhacdadan oo noqonaysa tii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in aanay nabadi ka jirin ceelafeen waxaan qoranayaa kolay deegaanka soo waray nin askari uu lagu yiri oo ciidanka sirdoonka ka tirsan Soomaaliland sababta uu soo warayna yaana waqti xadirka ma garan waxna hore nagama dhaxayn labada dalool booraysa kaan oo soo fadhiistaan dadkii beriga warta dadkan soo dhacay idin soo gudbi jiray qolka soo dhinaceeda ka joogtay waxaan maranayaa sababta uu soo waray ay taariikhiyo marka waxaad leedahay arinkani sida hadalka ka muuqata aano qabiil ayay dabada ku haysaa weerarka lagu soo ana qabiil weey sababta in aan ismaqnay ma ahayn oo wax naga dhaxay kala ma ahayn ana qabiil ugu soo waray hay'adaha sharciga ee gobolka iyo ceelafeen u gudbisay dhacdadan aad sheegtay in lagu weeraray maadaama ay tahay mas'uul ka tirsan wasaaradda dawladda Soomaaliland ceelafeen ka kala marka ka waran sidee wax looga qabtay wallahi hadda ciidankii salaam ku saaro wax lagu yiri sida nagu magaalada nagu ku maqalay sidoo la soo qabtay dhacdadan oo noqonaysa tii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in aanay nabadi ka jirin ceelafeen si kastaba ha ahaatee ceelafeen ayaa u baahan xal kama dambaysa oo go'aan nabadeed wax looga qabanayo maadaama bulshada oo u kala rugan tahay hubkana iyagu isku sitaan